wadamada gartay goobnimada yada karwaaqsaday xurnimo inaan gaaro gooyay gaygay kasta guushayada jabal abal kunahban gaarugu hayaa abal kunahban kunahban abal kunahban gaarugu hayaa wadamada gartay goobnimada yada karwaaqsaday xurnimo inaan gaaro gooyay gaygay kasta guushayada jabal abal kunahban gaarugu hayaa abal kunahban kunahban abal kunahban gaarugu hayaa mid ku gaasiro guushada nimo kunta hooseeyo gudkan kala socda garabiyo xigaal gacallaygu dago dibax kiikan iyo kii kaladay ogaa kii kaladay ogaay mid ku gaasiro guushada nimo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.